kulan looga hadlayay amniga gobolka Gedo oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wariyahayaga Maxamed Macallim ayaa warkan Doolow nooga soo diray. Kulankan oo looga hadlayay amniga gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta ka dhacay degmada Doolow Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaa ka qayb galay kulankan gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, gudoomiyaasha degmooyinka Doolow Soomaaliya, Luuq iyo Baladxaawo, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubaland qaybta gobolka Gedo, iyo saraakiil kala duwan oo ka socotay ciidamada ammaanka gobolka. Waxyaabaha gaarka ee lagu falanqeynayay kulankani intuu socday waxaa ka mid ahaa sida gobolka Gedo looga hirgelin lahaa xabsi adag oo lagu ilaaliyo macbiista, gaar ahaan kuwa lagu qabto dagaalada ciidamada dowladda ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyo in la dardargeliyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab si dhammaan la isugu furo degmooyinka gobolka Gedo. Markii uu soo gabagaboobay shirkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Iida Xasan Cabdulaahi, gudoomiyaha degmada Luuq Maxamed Xuseen Cusmaan Ganay, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo Nuur Xaaji. Baa maanta laga hadlahayay qodobka koowaad oo laysla qaatay dadkii inay guddi loo bixiyo oo wasiirka amniga uu soo jeediyay annaguna aan la qaadanay iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxa uu ku yeelaa xaruntii xabsiga dhexe degmada Luuq gobolka, gaar ahaan degmada Luuq, ayadana waxaa ku jirtay markaa meelaha marka ugu wanaagsan ee dadka lagu hayn kara inay yihiin xabsiyadii, in dib loo dayactiro oo dib loo howlgeliyo, maadaama in marka dadka ayaga ay u baahan yihiin laguma hayn karo marka saldhig booliis iyo midna laguma hayn karo. Dadkaas oo kale meesha lagu hayn karo waxay tahay waa xabsi dhexe. Shirkaasi wuxuu ahaa wadatashi looga tashanaya nimanka nabadiidka ah oo cadowga ah oo nahaya iyo dhammaan isku xirka degmooyinka gobolka Gedo qaabkii laisugu xiri lahaa. Guud ahaan waxaa muhiim ah degmooyinka in ay wada shaqeeyaan, saraakiisha degmooyinka joogta ay wada shaqeeyaan, maamulada degmooyinka jooga ay wada shaqeeyaan, waxaana lagu gaari karaa guul aad iyo aad u weyn haddii isku xirkaas iyo wada shaqeyntaas leela. Barnaamijkaas aga waan isla qaadanay guud ahaan in maxaan ku raadaa isku xirkaas iyo wada shaqeyntaas la gala, waxaana go'aansanay insha allahu tacaala haddii ilaah raali ka noqdo isku xirkaas markii la hela in loola dirira nimanka nabadiidka ahaa oo ku dhumalaysanayay wadooyinkan in loola dirira si dhab ah. Maxamed Macallin, warbaahinta qaranka Doolow Soomaaliya.